Mr. Mohamed Hassan. Hay'adda Finnish Refugee Council oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha ajnabiga dalka Finland, saldhigeeduna yahay magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland, ayaa waxay sameysaa qiimeyn ku aadan sanad walba qofkii ugu wanaagsanaa dhanka waxqabadka bulshada ajaanibka ah ee dalkan u soo guurtay rag iyo dumarba oo loo sameeyo laba qiimeyn oo kala duwan. Gaar ahaan dhanka ragga ayaa sanadkan waxay tahay tii saddexaad ee la qabto qiimeyntan. Sanadkii 2012 ayaa waxaa ku guuleystay markii ugu horreysay nin ka soo jeeda dalka Cameroon, halka 2013 uu ku guuleystay nin u dhashay dalka India. Ugu dambeyntii sanadkan 2014 ayaa waxaa si rasmi ah ugu guuleystay Aadan Cabdi Ibraahim oo ah nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah. Aadan ayaa wuxuu ka shaqeeyaa urur dhalinyaro oo ka dhisan magaalada Faanta. Ururkan ayaa wuxuu wax ka qabtaa arrimaha dhalinyarada soo galootiga ah ama dadka u soo guuray waddankan sidii ay ula qabsan lahaayeen dalkan Finland dhan walba, gaar ahaan waxbarashada, shaqada iyo isdhexgalka bulshada ku nool waddankan. Habeennimadii xalay ayaa sidoo kale waxaa xaflad loogu sameeyey Aadan xarunta ururka uu ka shaqeeyo ee Arkolme. Xafladdan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, shaqaalaha iyo qaar ka mid ah dadka degan xaafadda ururku uu ka dhisan yahay, ayaa dadkii goobtaas ka hadlay dhammaantood waxay u soo jeediyeen hambalyo iyo dhiirigelin ku aadan guushan weyn uu gaadhay. Gabagabadii xafladda ayaa telefishinka qaranka Soomaaliland wuxuu wax ka weydiiyey Aadan biladdan uu ku guuleystay iyo sida uu yahay dareenkiisu. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa: maanta waxay ii tahay maalin aad iyo aad u farxad badan, sababtoo ah waxaan ku badiyey yacni shahaado la bixiyo sanadleya oo la siiyo qofka sanadka ugu firfircoonaa qoomiyadaha kala duwan ee waddankan usoo haajiray Finland. Hadiyaddaas oo 3 sano hadda la qabanayay ayaan anigu sanadkan ku guuleystay. 2 sano iga horreeyana waxaa ku guuleystay nin Cameroonian iyo nin Indiana. Marka waxaan rabaa maanta halkan fursadan qaaliga aan helay oo ii fududeeyey TV-ga qaranka Somaliland inaan kaga faa'iidaysto oo aan farxaddan la qaybsado dhammaan bulshada Somaliland. Arrintani arrin aad iyo aad qiimo weyn iigu le weeyaan, oo waddankana magac ahaan guud ahaanna Soomaalida magacoodii kor u qaaday, oo badanaa laga sheego waxyaaba negative media-du ka sheegto. Anigana waxay ii tahay horumar aad u weyn. Fursadana insha allah waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto inaan arrimaha horumarka aan hadda ka shaqaynayay aan hore u sii wado. Maxamed Xasan Bataan, telefishinka qaranka Soomaaliland, Helsinki, Finland.